doomiye ku xigeenka kaabeynka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga wadani mudane axmed xiise cabdi ducaysane oo wareysi khaas ah ku siiyay telefishinka caalamiga ee SBS ayaa dhaliilo u soo jeediyay ku jira kaabeynka xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer oo hore dhaliilo ugu soo jeediyay xisbigaasi wadani waxaanu ku jawaabay qoladan kaabeynka ee gobolka kulmiye oo qabilsan markii ay ogaadeen inay ku guldareysteen shaqadoodii loo igmaday ee ololaha gobolka ee dadka ay madaxda u yihiin dhowr jir ay City Plaza shirar iyaga lagu faaqidayo lagaga yeeshay oo xataa ay gaadheen xilkooga laga qaado waxay miciinsadeen maalin walba inay arrimo beena oo aanay sidii tirqaatoona lahayn ay yiraahdaan reer Burcusan ugu wada ognahay waa dad walaala waa dhalinyar ubaxa oo soo wada kacday wax alaala iyo wax isku hayaana ma jirto dadka tartan ku dhaxeeyana waa siyaasiinta waaweyn ee musharrixiinta shacabiga waxa weeye waa codqun waxay u dareeraan waxay isku laayaan ama isku shidaana ma jiraan aan runtii gudida waxa kamida rag xildhibaana oo ku aanbaxay in iyagu qalalaas ahridaan waxa kamida nin xildhibaano gala deegaanka oo barigii 2012kii gobolka Togdheer lagu qabanayay tartanka kubada cagta gobolka Hawdlaha shiida maalintii gobolka Hawdla shiiday ninkaasi waa ninka caruurta baray shiidka hadii ay wax shiidayaan ba waa uu nasiib darro maanta inuu isagu shiidka hadlo isagu caruurta shiid baray baa lagu yiraahaa wax dhibaato ma ridi kartaa ma lagu yiraahaa guriyaha markan ku booqanaynaan u sheegana ku wacyi gelinaa dadku waa walaalo dadku waa ehel dadka wax ka dhaxeeya ma jiraan geesta kalena gudoomiye ku xigeenka kaabeyka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani ayaa dhaliilay wasiir duulaha wasaaradda caafimaadka oo qorshe u sheegay inuu lahaa xisbiga wadani uu kaga daba sameeyay isla markaana uu ku fashilmay waa sida uu hadalka u dhigay aan mudan aan niraahe wasiiradii nin kamida oo wasiir duulaha caafimaadka ayaa guri kamida guriyaha qaraahay waxa ka soo dhexbaxay inaan shaqaale ka ah nursing-ka isbitaalka Burco wuxuu ku yiri xisbiga kulmiye ayaan idin weydiisanaynaa cod inaad nasiisaan waxay ugu jawaabtay lixdii bilood oo dambeeyay mushahar maanaan qaadan sidee baad noo weydiisanaysaan maanta cod codka hanoo dambeeyay bal caruurta yaryar ee gaajaysan aanu dab u shidnay mushaharkoodii keena waxa weeye wasiir dowlihii dhammaa ee caafimaadka waxa weeye 7 sano lama arag meel ay marayaan qofka doonana gawaadhi bay ku dhaafiyeen albaabadan oo ka xidhanayeen ugu dambeyntii waxa sidoo kale ka hadlay soo bixi reer Laascaanood ee maalintii shalay oo lalaha kulmiye waxaana hadalladiisii ka mid ahaa xukuumadii dhammayd ee amniga ilaalinaysa inay maanta rasaas nool ku ridaan iyagoo marka horena khasab iyo jujuub ku soo saaray shacabiga reer Sool maantana inay shalay ku ridaan rasaas waa nasiib darro waxaan leenahay amniga nabada amniga lagu noolaada amniga wax lagu maamula amniga kala dambeyn leh xukuumadu amniga ilaaliso mucaarad hadaanu nahay amniga waanu ilaalinaa anagaana dadku ku dhigirigeliya ee qaybtiina iyo xaqiina aan looga soo dhicin dad xukuumadtiin wax xakir Cabdi Axmed telefishinka caalamiga SBS magaalada Burco.